وزير كاريما غودها سومان لان يحبنا كلي وقامين يا يا وحا اي قارين ديغانا كتيرسان كونفورتا غوبل كاسول هالكاس ولا شيء ان لبا بلود ولا لا الدرجة اي كون احمرتي سيدا وركان وقفا فاهين يوريا حياغا مولي اسماعيل هالديه saaka usba sabtiya waxaanu taaganahay kooni magaalada laascaanood wafdi ballaaran ee hoggaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayna ka mid yihiin wasiir dowladda madaxtooyada salaadiintii guddiga dhexdhexaadka cunqaashii labada beelood waxay u anbaxayaan inay soo dhammaystiraan taabagelintii nabadaynta iyadoo ay naga horreeyeen orgooyinkii kale ee labada beelood socodkaygu saas u daaraya biidmilaahi kariim sidaa uu guddoomiyaha gobolku u sheegay halkan waxaanu ku taaganahay wafdi ballaaran oo u socda dhinaca hawdka bari magaalada laascaanood dhinaca bari uga cambabaxay deegaanada ay degaan labadii qoys ama labadii reer ee aanu halka kan muddada ku dhexdhexaadinanay ee hawlahooda colaada muddada badan dhex jiilay ee colaadaasoo lasoo afjaray oo lagu soo gebagabeeyey magaalada laascaanood waxaanu iminka u baxaynaa annagoo leh salaadiin wasiiro culimaauddiin ciidamada iyo saraakiil waxaanu ababaxaynaa inaanu labadaa beelood deegaanadoodii tagno labadaa beeloodoo deegaanada ku kala qaxay oo ku kala fogaaday inaanu deegaanadoodii isugu celinno inaanu iyagii isdhex dhigno inaanu halkaa dee maxaa to beerkooda burcadiso marino haddana halkaan joogna waa ceelajeex waxaanu u soconnaa waa wacyigelintii nabaddii intii ka harsanayd ee halkan aan idinku marnay bishii hore annagoo ka koobnay mataqaanaa ergooyinka labada reer markaa socodkaygu saasuu daaran yahay qof walowba qofka kale gaadhsii waa laydiin sheegay sidii wax u dhaceen iyadii wixii laga soo qaaday waa laydiin sheegay dhaawaca dowladdu iyo culimmadu waxay tidhi hadda keena annaga qabiilka ay naga timid inayn dee badidoodba sinmayn ama maqan yihiin ama qaar hindiya ku maqayaan ama toobiye ama dhaawacaan bisko yihiin ama ayan joogin annaga labada bilood qabsadayna iyagu nooma qaban iyagu waxay jeclaayeen in hadda wuxuu bay israacaan shacabka iyo magaalooyinka iyo odayaasha waxaa laysku raacsan yahay inaan magaalo kale la bilaabin tan laga bilaabin gobdheere laga bilaabin meel kale laga bilaabin taa waa laysku raacsan yahay waa ogeysiis waxaan kaloo ku darayaa halkan dhagaxa kan sida loogu kala qaxay waa lagu kala maqan yahay hadda wixii laga bilaabo maanta aynu joogno oo waftigu idiin tibi wixii khayr cabdi oo geedgal halka ku lahaan jiray iyo wixii ka maqnaa waa ku soo hodanayaan mee xasan xasan adaa meesha adaa meesha iikaada iikaada adaa odaykaa meesha wixii khayr cabdi ahaa waddada la maraya ammaankeeda iyo khayr cabdiga meeshan ku lahaa geedgalka wixii maanta laga bilaabo nin walaa meeshii isugu imaanaya sideed bilood baan jiid ku jiri oo booshu dhexdeedaa ku xidhnaa dowladda iyo odayaasha iyo intaas oday oo tolkaya adiaad nabad helaya maanta uu baahna ma garad